ayadoo la galay xilli roobaadkii guga ayaa wasaaradda caafimaadka ee dawladda Puntland waxa ay magaalada Garoowe ee xarunta dawladda Puntland ay kaga daahfurtay olole lagula dagaalamayo cudurka duumada siiba kanacada iyadu sababta cudurka duumada iyadoo marakanacooyinka daweysan loo qaybiyay qoysas ku sugan kaamamka barakacyaasha ee magaalada Garoowe nawaaxigeeda ku teedsan maxamed saciid qoslaaye ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray halkani waa xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka ee dawladda Puntland waa xilli hore oo subaxa waxaana ka bilowday diyaar garaynta kooxaha qaybinaya mareekanacooyinka daweysan ee lagula dagaalamayo waxyeelada kaneecada saddexaad oo qaybintii maaragtay mareekanacada gaar ahaan dadka barakacyaasha ah dadkaasoo gaar ahaan loogu xushay sida maaragtay iyagu ay yihiin qaybaha bulshada maaragtay ugu nugul haddii aan tiro ahaan aan ku daro cabdikariin intuu idiin sheegay inta marakanacada maaratay qorsheysan in la qeybiyo waa 62,727 marakanaca waa qorsheysan ogaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka cabdirasaaq xirsi xasan iyo ogaasimaha waaxda malaariyada cabdikariin xuseen xasan ayaa kooxaha qaybinaya mareekanacooyinka kula dardaarmay inay si wanaagsan u soo gutaan waajibaadka ay wasaaraddu eegmatay waxaana ay sidoo kale faahfaahin ka bixiyeen heerka ay marayso malaariyada Puntland marka saddex magaalo oo dadku ay aada ugu soo xagaabaxaan gaalkacyo iyo Garoowe iyo meesha la yidhaahdo qardho IDB-yadooda dadka qaxootiyada ah yaan waxaan u qaybinaynay marakanacada daaweysan si prevention ay uga helaan haddii roobku do-o ay kanacadu badato dadka boosaasi joogan ay soo xagaabaxaan marka waxaan soo dhammaynay shaqadii qardho waxaan u gudubnay magaalada la yidhaahdo gaalkacyo daraad baan margaaga meesha la yidhaahdo ka furnay shalayna gaalkacyaan ka bilownay dib waxaan ugu soo noqonay marka Garoowe maadaama ramadaan lagu jiro si shaqada aan isaga dedejino shaqaalahan waa shaqaalihii wasiir volunteerska ahaa ayay u badan yihiin ee wasaaradda caafimaadka waxaan kala kaashanay qaybta human resourcesiga agaasimaha ka tahay idil 62,000 oo marakaneco ayaa lagu talagalay in laga qaybiyo meelahaas waxaa u badnayd baa umanaya gaalkacyo 17,000 dheeraad ahayd meesha la yidhaahdo Garoowe hadda 13,000 oo marakaneco in loo qaybiyo muxuu dadkan iyo marka ay degan xarumaha meelaha barakacyaasha faysk labaadna uu noqdo boosaaso marka xagaabaxa laga noqdo loo qaybiyo dadka ay caadiga deegaanka iyo magaalooyin kalaba gobolada dhana saas loo gaaro gobolka Sanaag qayb ka mid ah ayaa sidoo kalena muxuu ahaa dadka iyo tuulooyinka rad iyo muxuu ahaa hadda koorna laga sameeyay qaybintaas iyo interventions kalaba gobolka Sanaagna sidoo kale dad runtii boosaas ka guuray waa gobolka ugu movementiga badan ayaa uu ku xiga sidoo kale degmada Galdagob oo waagii hore asalkeed ay soo bilaabatay in muxuu ahaa meelaha qaarkood ay ka jirtay kanacada marka gobolada dhan insha Allah waa la gaari doonaa haddana targetka ee ka wasaaradahan wuxuu ahaa in meelaha barakacyaasha markacaanta loo qaybiyo marakanacadu waxay kaga duwan tahay kuwa kale waa marakanaca daaweysan waxaa laga yaabaa kuwa suuqa laga helayo la nooc maaha laba noocba way sahayn qaabka loo xirayo oo structure-ka ay leedahayna waa ka duwan tahay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dawladda Puntland Jaamac Faarax Xasan oo ka hadlay goobta lagu sagootinayay kooxaha mareekanacada u qaybin doona kaamamka Garoowe iyo deegaanada ku hareereysan caasimadda ee ay ku nool yihiin bulshada barakacyaasha ee Soomaaliyeed ayaa sheegay in mas'uuliyad weyn ay saaran tahay isla markaana loo baahan yahay in mareekanacooyinkan la gaarsiiyo goobihii loogu talagalay runtii waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka oo marmarka qaarkood duruufo adag ku shaqeeya dadaal badanna u gala si ay hoos ugu dhigi lahaayeen fiditaanka malaariyada in ay ka sii fikirayaan dadka soo xagaabaxaya ee boosaaso ka soo xagaabaxaya inay ka sii fikirayaan waxay muujinaysaa dadaalka ay ugu jiraan in laga sii hordhaco inta aan malaariyadu ku fidin deegaanada kale ee ka baxsan magaalada boosaaso gaar ahaan dadka
uu immune code yar yahay barakacayaasha ama dadka caruurta ah ee ka yar da'dooda ka yar tahay 5 sano. Waxaan rajaynayaa in ololahani uu noqdo resultigiisu uu noqdo ama ay mahsuulkiisu noqdo inay yaraato kaysaska malaariyada ay u yaraado ayaan rajaynayaa. Qaybinta mareekanoyinka daweysan ayaa qaadan doonta muddo 5 cisha ah iyadoo in ka badan 13 kun oo mareekanoyo la gaarsiin doono bulshada ku nool goobahaasi. Barnaamijkan ayaa wasaaraddu waxay sidoo kale ka wadaa gobolada Bari, Karkar iyo Mudug. Maxamed Saciid Qoslaye, warbaahinta dawladda Puntland, Garoowe.